Pulaski, Moshe Ben. Moshe Ben. Moshe Ben. Moshe Ben. Oh, yeah.
boqorka iyo boqoradda waa siyaad cabdullaahi iyo nadiiro suyaan oo caawa u damaashaadayna fanaaniinta sidaan hore ba idinku sheegay waxaa nala joogta deeqo axmed geyb iyo hodan cabdiraxmaan haatan waxaan jeclahay heesta soo socota waxaa iska leh boqorka iyo boqoradda waxaan rabaa idinku inaad iska taagnaataan xadeeraha aad daawataan ayaga iyo deeqa ayaa usukeen kan baxaya boqorka iyo boqoradda ayaa iska leh heestani ayagaa ku ciyaari doona sidaad og tihiin ba caawa waa heesta soo socota boqorka iyo boqoradda ayaa ku ciyaari doonaa siyaad iyo nadiira goobta ii sii taagnaada deeqa ayaa idinku soo talagashay hees aanan hore loo qaadine caawa idinku ayaad maqli doontaan halkiina iska sii taagnaada idinkuna sacabka ayaan idinka rabaa sida deeqa iyo
waxaan filayaa caawa sidaad u jeedaan boqorka iyo boqorada siyaad iyo nadiiraba waxaan u malaynayaa caawa nadiira waxay tahay wariye wariyaal fara badanna caawa way joogaan b b c shiin ayaa jooga saaxiibkay irshaad home cable iyo anigoo ah dhibaan xuseen oo telefishinka qaranka ka socda marka caawa looma kala harin munaasabadani balse waxaan rabaa fanaaniinta caawa inala joogan waa fanaaniin aada qaali u ah haatanna waxaan runtii weli deeqa ayaa inoo socota laakiin ciyaarta idinka idin furan tahay boqorka iyo boqorada ha inoo nastaan ciyaarta way inoo socotaa caawa
ugu tala galay arooskii aroosada loo daaray waxa ka tii ee nadiira wayna ku soo noqday ina aan hal laba goobta waxa jira sida ay ku tala galay arooskii ku ciyaar jacayl gowar ma sha Allah oftarwa era abtada ay leedo ku jecelahay taxiya saxiya ducada baa la aqbalay anay ugu daa ku caawinaysaa Thank you.
مراد كي حقا